عايز اقول اصحابي ودوك ودوك عليك يا كنت ولا ما كنت كده انت حق من عكرتين طبعا كنا طلع الدعوانا طبعا كنا كنا ليك حق من عكرتين قفت اصحابي ريبورت كريا كده والله وكده قلت لها كنت اني عايز فرانه ايه صدر ست فرانه كوست ايه صدر ست يا اللايف اللي قال ده مركز اقول اللايف من كل قلاي ان افلو بلوك يقبته كودو فودو مركي بلوكو قبتي عفر بلوك بعد هذا الريبورت المسيلي واي ما تريبورت لوسي اكونت كل سوفرتي انت دشي الريبورت كسو سو دلو دلو كل جرين او انت واحاسد واحاسد حاسد دلي واحاسد حاسد دلي هدي روش اجي سي اكبر في عنت اكبر هدي قف مركي يشوف ممكن وان ايدين سلامي صاحب ذي دقالي waxaan idin wadaa reaction aan ugu talagalay inaan ka hadlo saameynta ka taagan baraha bulshada gaar ahaan waliba TikTok maxay tahay saameynta ka taagan baraha bulshada gaar ahaan waliba TikTok dabcan waxa awalka hore de la kala alin waayi mar walba is dagaali jiray ama hadii sida kala aan u dhigo yaani dagaalkooda seefta galka kala bixi jiray وويلش لن يرد أح إسوماليت بل سمانتي وأكدوغن تهي حدي أد أغان جرتي إن أي رجو يجا دقال إسكو قادا وحان مر فرحي مرنا نحي مرنا آن مرغودي مر آن مانتي بوقدي تيك توك إيا سامين تكسوعتا حدا بمحي تهي بل مركوري إلا إغيسو فيديوغان isku aflaga deeyaan aad iyo aad ayaan oga xumahay balse aniga ma rabo inaan dhexgalo arrinka gabdhaha walaalaheena ay isku haystaan inaan dhexgalo ama aan u kala heliyo ama aan ereyo kala dhaho uma socdo waxaan rabaa angle kale oo iiga haboon inaan qaato waayo sawtaas soo leeyahay waxay tahay yaani inaga waan arki jirnay in rageena ay isku quri waayaan horumarka dhibaatada iyo intaba balse dumarka maxaa dhexdooda ka shaqeey way ka weyn tahay arrinta gabdhaha istuhmaaya ma ahan arrinka ayaga dhibka ka taagan gabdhaha istuhmaaya ayagu ma aha arrinka waxa dhex taagan arrinka way ka weyn tahay gabdhaha ayaga istuhmaaya arrinkaas dabagal aad u dheer baan uga jiraa oo aan rabo qaab tiknoolojiyad ah inaan u eego aan si cad jawaab uga soo bixiyo anigoo taas aan ugu gol leeyahay in aan si kale video idinkaga soo duubi doono baa haddana waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo arrinka markii sidaan oo kale ay noqoto tusaale ahaan soomaalida maxaa ku qasba markay magaca iyo mansabka gaaraan inay ayaga dhexdooda isku soo noqdaan ma waxaan iraahdaa waa jaahilnimo haysa ma waxaan iraahdaa waa cuqdad ama qabyaalad dhexdooda ka beeran mase waxaan iraahdaa waa habdhaqan ay soomaalidoo dhanba caadaystaan ama ay soomaalidoo dhanba leeyihiin si kastaba ha ahaatee dunida inteeda kale markaad aragtaan in uu qofka social media views badan ku leeyahay ama followers badan ku leeyahay sidaad arkaysaan hal milyan ma ahan wax dhow waa wax aad iyo aad u badan
و ميل استون اد لوسو جي هاي واي 1 مليون is not near to us. يعني مركان افكا قلات ان كغا سوتغو او ان ربا انن كوشيغو 1 مليون ما اهن واح فودود اما دو الى جي هيكرو و واح اد يا اد افق او اد يا اد ودير سداس درتي وحن ربا صاحبه قاليغا انن ميشان قضبه يركيرا قضبه يا ان ربا انن يراهدو وحي تاهي هدي اي دعدو ان سيستم كانو عانو كليتا دعان محا انغا ان لا حبون وايو دور فيديو او ان اسلهين بان داودي دور كي فيديو ان داودي من متى دا ايدين كوغو دارو بلواد الى اركي ساري الى دغيستا ان والله اد امرغسن هي سببته اه ان حالته والله وحب سوهم بلي ولا شيء ان جعل هي مس وولد اي بقرد استيلك لبد بو سوهم بلي ما انت لا تاغن هي سبحان مس وولد تيك توك هذا على جبسن والله وبالله يا كل أنا واحد ليجي جاب صدق عمله أمور وذم فاد وحواي أنا البركة عصوك اللي ساكي هنا بحنا ربني إذا سود جيس إذا أمور جيس مرسلة دواء عني ولمبركة أمور والله وهاد اللي بس نتاع قف كسان سب إله وح أجبر يا أخاب تيس إن أمور إن شاء الله ود إلى عركتين ود إلى دقيستين قابق وخلي طبعا وحنديه كرا وقاب قف رجيت وخلي لها طبعا isagoon noqofna aan baareen qofnana aflagaadeen qofnana sigaar u xaxagan ayu sidreenkiisa in la wadaagay absolutely qof waliba waxaan leeyahay maantay waa adun berri waxa tagi toonta meel qof hebel ha ka sheego ee qof hebel ha laga geeyo aynan waxba ku tareen inaad ku xad gudubto gabar walaashaa ah aadan ka warqabin inay falkaan geysatay iyo in kale sharaf ma aha inaad aan qiradaada oga beesho sidoo kalena diinta waxay mar walba sheegtaa in qofka malada ay tahay shay aad u xun oo aan banaanayn marnaba ha qaadanin in aad adiga shaqsi ahaan ugu xadgudubto qof kale adoo raali gelinaya qof kale marnaba ha raali gelin qof adoo haddana samaynaya raali gelinta qofkaas aad raali gelinaysid inaad xumaysid qofkan kale waa wax aad iyo aad looga xumaado hana samayn waxaan idin leeyahay qofka systemkan sida saxda ah u geystay wuu soo bixi doonaa balse haddaadan ahayn qof arrinkan xog ogaal u ah walaalkay muslimka ahayo walaashay muslimada ahayday fadlan waxa codsi iga ah inaadan ku dambaabin shakhsi aan adiga dhibaato ku geysan aad iyo aad ayaa looga xumaadaa waa wax laga fogaado in walaalka dhanigiisa aad xumeyso hadhowna aad tiraahdo isaga ama iyadan u malaynayaa inay falka geysteen salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu dhammaantiin waan islaam saxaabteeda meel bood kula joogtiin wa calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu gabadhan waa walaasheen Samiha gabadhan waa gabadhii ayaga ay gabdha qaar ay tuhmayeen in ay barnaamijka ribootka ah ayada ay qayb ku leedahay waxaan rabaa inaan cilmi ahaanteeda iyo tiknoolajiyada cilmiga aan u leeyahay inaan qayb yar kaga jawaabo cilmi ahaanta aan rabay inaan aniga kaga jawaabo ama aan rabay inaan qayb ka dhaho okay waxay haysataa gabadhan walaasheena Samiha ah views garaaya ama maxaa yiraahdaa Floris garaaya 1.5 million nanka kale waxa ay haysataa 37.8 million ama afka qarad markaan ka soo toogay Soomaali ko ku sheego 37.8 million oo likes ah ama 1.5 million oo follow ah ha ahaato markaan ka soo tagno eedeynta loo soo jeedinayo iyo ayada TikTok geeda tiknoolajiyad ahaan markaan rabay inaan qayb ka dhaho ama aan ka jawaabo markaan ka jawaabo okay waxaan rabaa yes Samiha way leedahay wax la yiraahdo TikTok blue ga ah waxay gaartay
1.5 million awood ahaan ma u siin kartaa in ay ayada dad TikTok ka xirto? Absolutely. Jawaabteedu waa maya. Ma awoodo. Sababtu maxay tahay? Waa shaqsi qof walba oo ayada la mid ah oo aan tikaysan iyo hadduu haysto. Shaqsi ahaan uma xiri karo qofka. TikTok-ga platform-ka uu leeyahay strike iyo community guideline marka laga soo tago oo la yimaado system-ka la yiraahdo report-ka waa in ugu yaraan 30 ruux ilaa iyo ka badan 40 ruux 50 ruux bulsho ahaan inay inta isku yimaadaan ay qofkaas u report gareeyaan si sax ah hal eray la isla raacay system sax ah la isla raacay inay ku report gareeyaan marka qofka isaga laftirkiisa la report gareynaayo wuxuu u baahan yahay in isaga laftirkiisa la iska ma report gareeyo wuxuu ku soo saarayaa daaqad ay macluumaad badan ku qoran yihiin tusaale kale marka TikTok gasho oo shakhsiga aad rabtid inaad report gareysa aad gasho waxaad sameynaysaa qofkiyaad akoonkiisa ku dhufanaysa markuu akoonkiisa ku soo baxo saddex xariijin oo dhibaca isla socotaa kor saaran akoonka qaybtaas ku dhufanaysa kadib wuxuu ku soo saarayaa saddexda leen uu ku soo saaray hoose waxaad ka dooranaysaa report-ka markaad dooratid muxuu ku soo saarayaa laba shay wuxuu ku soo saarayaa report account iyo report content taasoo ah inaad report gareysid account ama inaad report gareysid video content la soo dhigay then kadib hadaan idhaahno waxaan report gareynaynaa accountan report gareynaynaa muxuu ku leeyahay posting an appropriate content otherwise pretending to be someone in appropriate profile info intellectual poverty infringement other inta buu ku soo qaatay haddii intaas dhan ay soo wada qaateen oo shantaas daaqad uu ku soo furaayo waa in la isla helaa qofkaas markii la report gareynaayo waa in la iswada update gareeyaa ee la isla ogaadaa systemka loo wada report gareynaayo haddii systemkaas aan la isku ogaan ama aanan la isku fahmin way adkaanaysaa qofka in si fudud loo report gareeyo horta intaas jawaab ahaan waxaan uga aadanaa oo aan rabay inaan ka dhaho tuhunka gabadhaan walaasheena ah la dul saaray okay inta yar hadalkeeda bal aynu dhammaystirno ayadana dhageysano qaabkay u hadlayso banaanka u soo yar baxay barandada taaganahay waxaan rabay inaan wax yar niga jahil bixiyo caawa hal saac ii bar markay tahay ayaan insha allah live soo galaya aana ka hadlaya wax walba say u jiraan iyo dadkan jaahilnimadooda inay jaahiliin yihiin in kale ana caawana ii kala cadeynaayo ma fahamteen maxay aheeday markii salaada la soo tukaday insha allah waxa kaloo rabaa inaan la hadlo qatro qatro horta adigana hooyo way ku dhashay ana way dhashay allah u naxariistayda qabriga ku jirtaa taadaadana hadday nooshahay iyo hadday qabri ku jirtana jannada allah kuu geeyo hadday nooshahayna cimri dheer iyo caafimaad allah kuu siiyo laakiin waa laga qurux badnaa inaa hooyaday oo aada ogtahay inay ehelo janno tahay iyaa inaa intay qabatid aad dhilla ku tilmaamtid horta waa laga qurux badnaa taasna adiga iyo ilaahay ayaa ka wada hadlaaya absolutely jawaab qof bin aadan uu bixiyo jawaab ugu wanaagsan waayaan dhihi karaa waayo markastaba waxaan aada u necbahay in shaqsi uu aflagaadeeyo waalid totally xaraam waa ceeb qofka haddaad isqabataan oo xataa qalad uu kaa galo isagaa qaladka kaa galay fadlan si fiican hadalkayga u dhageysta waan ogahay social media la jooga hadalkayga intaad qaadataan baa si qaldan u fasiri doontaan intii u fasirata aniga iyo iyaga waxaan isla tegaynaa meel ilaahay subxaana watacaala cadaaladeedu ay nadiif tahay balse waxaan rabaa mar walbaba inaan markhaati aan ka ahaado yacni in aanan la dhiirigelinin dulmiga shay ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimeey waay waxaa horumarka iyo bulshooyinka kale dunida ku nool
hormarada ee heystaan waxa inoo diiday ayaa intaas ah. Haddaan annaga hormarkaas haysan lahayn ay bulshooyinka kale haystaan, dabcan waxaan gaari lahayn hormarkay ayaga gaarin. Waxa annaga dib noo dhigaya waa fudeydka, waa cayda, waa ixtiraam la'aanta, waa degdega, waa aqoon la'aanta iyo qabyaaladu meel xunna dhigtay. Saaxiibada qaliga, waxaan idin leeyahay mar waliba haddaad aragtaan gruub ishaysta idinkoona u kala hiilinin, si cadaalada, wanaag iyo maslaxad iyo sharaf u dhex dhiga. Marnaba yaysan idin qaadin caadifad gaar ah ama qabyaalad gaar ah, marnaba yaysan idin qaadin oo noqda dad dhexdhexaad ah. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dhexdhexaadka ah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Walaalahay, haddaad ra'yigeyga qalad u aragteen, waa idinka raalli gelinayaa. Haddaad gaf ama hiilis u aragteen, waa idinka raalli gelinayaa. Ujeedkan videogan u soo duubay oo aan ugu talagalay inaan idinla wadaago waa in dulmiga la iska ilaaliya, iyo in ay adag tahay shaqsi kaliya inuu qof intuu riboot gareeyo. Cilmi ahaan inaad isdhaxdaan, yacni qofkaas tigta bluuguu haystaaye dabcan asagaa idin riboot garayn kara. Tigta bluuga qofka platformyo wanaagsan way siinaysaa oo aqoonsi ah, balse awood ahaan uma fasaxayso inuu qof kale ku xadgudbo. Waxaana si gaar idin ogeysiinayaa cid walba oo shuruudaha buuxisa ee rabta in ay hesho tigta bluuga, ha ila soo xiriirto. Qaabkay ku heli lahayd ayaan ka caawinayaa. Waxaan ka hadlayaa Instagramka iyo TikTokka iyo Snapchatka intaba waa idinka caawin doonaa. Inkastoo Facebooku aad u adag yahay, haddana waddadii loo marayay waan idin la wadaagi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.